فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. shaqadaasina waxay leedahay gabadhu marka ay weysiisanayso ee ay biyaha madaxa marayso madaxa soo gaadho mafooda hore ayay marinaysaa marka ay madaxii marka ay biyihii masaxayso mise waxa looga baahan yahay inay madaxeega ay magaranaysaa wada mariso haddii markaa malkhamad iyo waxyaabaha kale madaxa ugu xidhan ay ku xidhan tahay ma waxaa shardiya inay madaxii wada faydo mise marka ay shay xidhan tahay madaxu unbay iyadoo wixii ku xidhan marinaysaa أفيدونا وجزاك الله خيرا. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد. حويان قفك الضمرة هي ننكو أحكام الشريعة مركه رواء ويكم ديسيهن والشريعة وضي وحمرته مؤمنين تا رجع أولوا مجع مؤمنين تسوق هذه الرجع ضمر كمؤمنات كنا حكم كاوي كنا شرعان هذه ضمر كمؤمنات كا حكم لور شاقو وحويان رجل وكل شرع اللهم إلا إن شرعه دمرك كجاري شعر كاس وحكم نجارة دمرك النقطة أما حكم نجارة رجع النقطة مويان مرك أحكامته وكم ديسي كأحكامته كم ديسي وحكمت أحكام الطهارة سيدا الله ويسيسنا يرجع دمرك واسكمد سيدا لوجا ميرنا يتشنابه ده واسكمد سيدا عدد بحكم أيه سكد اللي سكب بحنا يواسكمد sida loo soomayo waa iskaga mid sida loo xajinayo waa iskaga mid wixii shariicadu ay iyadu soo reebtay ee tir waxaas dumarkay u gaar yihiin ama ay soo reebtay ee ay tir rag ay u gaar yihiin oo kaliya cid ay ku gaar yeeshay baa lagu daynaya taa horta marka hore waa inaad xasuusnaataan oo waa arrin caam ah ama binisbati marka la eego gabadhu madaxeeda marka ay masaxayso ma waxay masaxaysaa qayb ka mid ah oo ku gaabsanaysa mise waxay waa inay maradii dee iska qaadaa malkhabadii ama masarkii ama gambadii inay iska qaado dabeetana ay madaxeedii wada masaxdo sida ninka laga doonayo marka hore masaxaadda ragga iyo dumarka ragga waxa weeyaan waa inay madaxooda wada masaxaan dhammaantood sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray fuqahada qaar yidhi qayb ka mida waa ansaxaysaa hadduu masaxo waa jirta sida imaamu shaafici wamsaxuu biru'uusikum madaxyadiinna masaxa marka ilaahay yidhi ayuu imaamu shaafici ku fasiray ay bibacdi ru'uusikum madaxyadiinna wax ka mid ah baa loo jeeda badaas tabciidiyaa loo jeeda culamada kalena waxay yidhaahdeen maya dhaqankii nebiga markii la eegay lama hayo hal xadiis oo saxiix ah oo sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku gaabsaday madaxa qayb ka mid a inuu masaxay bay yidhaahdeen sidaa aawadeed waxaa fiican inay rag iyo dumarku isku mid noqdaan ay dhammaan madaxeeda wada masaxdo iyadoo sidaasi jirto haddana waxaa la hayaa bacdu saxaaba waliba saxaabiyaadka qaar ka mid ah sida caaisha oo faqiihad ah oo dee cibaadadeeduna saxnayd in ay madaxeeda qayb ka mida masixi jireen qaarkoodna waxay samayn jireen fooda oo kale intay masaxaan ayay inta harhsan dusha sare ka marin jireen hadday cimaamo tahay iyo hadday malkhaba tahay iyo haddii ay gambo tahay ay dusha sare ka mariyaan marka qayb ka mida way masixi kartaa intaa fooda hore inta kalena waxay ka dhamaystiri kartaa waxa weeyaan maradaa madaxa ugu xidhan wabillahi tawfiiq علم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم صابرا في العلم صبرا حتى سموه صبور يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور صابرا في العلم صبرا